markaan dib ugu laabano cadale iyo warshiiq waa cadale iyo balcad waxaa ku xiran odayaal dhaqan oo ka badan 100 qof 100 maalmood ayay xiranyihiin qaarkood halka qaarka kalena ay xiranyihiin wax ka badan 40 cisho welina lama soo taagin maxkamad ehelada dadkaas xiran waxay dalbanayaan in maxkamad la horgeeyo si dambi loogu helo ama loogu waayo eedeymaha u xiranyihiin waxaa ka mid ah dad lagu laayay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo laga dalbaday in ay keenaan dadkii falkaasi geystay Nabadoon Cabdulle Cubeyd oo ka mid ah wax garadka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wareys uu siiyay keenin wax uu madaxda Hirshabeelle ka dalbaday in ay cadaaladda ilaaliyaan oo dadkaasi xiran la horgeeyo maxkamad si eedeymahooda loogu helo ama loogu waayo oo dadka iska xiran muddo xiran yahay fadl cashay iyo biyuhu ku dhadhow yahay waa dad walaalaah oo maaragtay maaragtay ku soo yeen oo dhul isaga dhab yeen ku dirsanay dhowr sano marka dad badan way iska laayeen wax badan gudahooda waa loo farxistay ma aysan suurtagelin inay daawo helaan haddoon baawle soo qabato niman gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo xirxiray maxkamadna ma uusan geynin hadii ilaahay idinkeeda leh intuu cadaalad falada madax fadhiisano ma heshiisin waa garta marka dhibaateynteeda la eg waaye waa dad walaalo ah dad badanay iska dileen dad maata ay dileen dad waxay dileen sagaashan jiraay dileen waa aad iyo aad aan ugu xumahay in maarka 30 maalmood iyo biyo ay iska xiran iyagoo maxkamad la'aan dad waayelaa dibi ay dibi galeen sanjirif oo maartaya dheeraa idinkeeda leeyahay dadka aan ku dhiglayaashii aysan ku jirin haddana maslaxad laga dhex raadinayna iska xiran aad aan ugu xumahay ma garab marka tirada dadka xira waa imisa walaahi dadka tirada xiran oo labada dhinac 22 iyo dhowr waa ma jirtaa cid aad kala hadasheen dadkiinan deegaanka oo maamulka gobolka ah ama Hirshabeelle ah oo aad ka dalbatay in dadka maxkamad la geeyo oo dambi lagu helo ama lagu waayo walaahi leeyahay oo si toos ah oo hadii ilaahay idinkeeda leeyahay leefa isuma arkin dadkaas oo dad mas-uuliyiinta u dirnay oo maarka mas-uuliyiinta degmada kamida wax natiijo aan soo baxna ma jiraan marka maxaa qorsha ah dadkan way xiran yihiin qaar baa ka horreeya 100 maalmood iska xiran oo balcad ku xiran kuwa cadale ku xiran yihiin dhibaatooyinka wali way taagan yihiin dawladdii waa ka seexatay idinka maxaa idin qorshaha in laga yeelo dadkan xabsiyada isaga jira laana dad khayr ahaanahay aniga sabadoonada cid aan ka mid ahay marka dadka dawladda waahay oo la rabay inay dhex fariistaan ninka la yidhaahdo Axmed Meyr ma karaana weera toola gobolka Shabeellada Dhexe ah dhowr jeer aan geyna meesha oo haddii ilaahay idinkeeda leeg ogishaas uu ku fariistay wuu og yahay dadkan aad u kala yaqaanaa wax badan oo xuuraasaday waxaan ka rabnay annaga waxay ahayday inuu dadka inta dhex fariisto cidda dembi lahayn uu dembigeeda saaro xiro uu tallaabo ka qaado cidda dembi lahayn uu geeyo sidaasaan ka rabno marka ma uusan yeelin muddo dhowr sano ah ayuu dhibkaana socdaa asagana muddo dhowr 20 maalmood ayuu ku dhagna qoraayo meesha la isku haysto uu tegey dadka la dilay goobtooda uu tegey meeshaan maaragtay aan kusoo dhaweynay meeshaan haddii ilaahay idinkeeda leeyahay dadka gudihiisaan maarata dhowr meel ka fariisanay dadkaasoo dhan wuu ogyahay marka ma awoodi weysee dhaqankiina waxaan hoose idiin dhexeeya caruurta iyo dumarka lagu laayay ee dadka kale bermageedada inaa idinku xalisataan marka maamulahaan laga soo tago wallaahi nayo dadka dareemiya waaye hadda koor dadka aanan meel ka fariisano iyadoo culumada iyo dhaqankii iyo ganacsatada iyo wixii oo dhan joogaan aan isku howlnay heshiis horla aan gaarnay waraaq aan qoranay weliba ku tus karaa Axmed Meyr ma karaan tayaysa ku yaallo go'aankan gaarana wuu horgeli waayo ma garatay waa garta sababna muxuu horgeli waayo
Abdulla Ubayd oo kamid ah wax garadka gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ah oo iga warramayay xaaladda gobolkaas. Markan waxaan eegaynaa warar ku saabsan doodi Cabdiraxmaan Shukuur oo su'aalaha lagu weydiinay iyo doorashada Soomaaliya warar ka jira, balse marka hore